dambeeya waxa uu yahay alhaadi alla subxaanahu watacaala waxaa lagu magacaabaa inuu yahay hanuuniye inuu wax hanuuniyo ayaa alla subxaanahu watacaala lagu tilmaamaa magacaana alla subxaanahu watacaala kitaabkiisa waa ku sheegay وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ألا وحولي إلى هاي وكهنونين يددك مؤمنين تا وككهنونين يجدك تنصن الهاد والله وحنون يوي وكفى بربك هاديا ونصيرا ربك أبكو غفلا متكو هنونية هاديا والهادي والله وحنون يوي hanuuninta waa inuu alle kugu hanuuniyo ku siiyo ku garansiiyo ku karsiiyo ku waafajiyo wixii dantaada ah adduun iyo aakharada laakiin hanuuninta alle subxaanahu watacaala uu wax hanuuniyo waxaynu u qaybinaynaa afar qaybood baynu u qaybinaynaa hanuunin guud oo alle subxaanahu watacaala cid walba uu hanuuniyo quraanshadii baa la hanuuniyey oo waxaa lagu hanuuniyey sidii arsaaqdeyda ula soo bixi lahayd xayawaanaadka kala duwan insaanka iyo jinka iyo insiga intaba alle subxaanahu watacaala waa hanuuniyey alladii acdaa kulla shayin khalqahu uma hada waa allaha shay kasta abuuray kadibna hanuuniyey sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawa والذي قدر فهدى والله قدر مخلوقاتك كدبنا هنونيي توحن كشغينا هنونين عامة يعني عد والبا حتى قالك وحلقوا هنونيي شقديس يدنيهيس يعافماتكيس يوحوا أباها يهي الدنيا أي لقوا هنونيي هدادية اللبات أما هنونين تلبات وإن وضد حق الله يسكو هنونيي الله يستصوه إن الله يستصوه oo lagu cadeeyo oo lagu bayaamiyo taana adilo badan baa inoo tilmaamaysa oo alla subxaanahu watacaala waxa uuhi yahdi man yashaa wayudilu man yashaa ilaahay ciduu doonana waa hanuuniyaa ciduu doonana alla subxaanahu watacaala waa lumiyaa alla waxa uuhi waa amaa thamuudu fahadaynaahum waanu hanuuninay fastaxabu lcamaa cala lhuda indhala'aan bay ka jeclaysteen hanuunkii yacnii hanuunkii waa la tusayo waa loo caddeeyey laakiin may qaadan oo may aqbalin aw taquula low anna allaha hadaani intaanay naftu odhan maalinta qiyaame low anna allaha hadaani hadduu alla i hanuunin lahaa oo bimacnaa i tusi lahaa xaqa i tusi lahaa i waafajin lahaa wamaa kaana allahu liyudilla qowman bacda in hadaahum حتى يبين لهم ما يتقون الله سبحانه وتعالى عدنا له من مائه انت وهنون يدبد الا وان سبحانه وتعالى حقه وعطيه حتى يبين لهم ما يتقون هدايه سوى لو يقانا وهدايه الدلاله والارشاد ان الله سبحانه وتعالى حق ان تصه وان تصه طلب تصدحت وهي تهي waa hidaayatu tawfiiq waalilhaam alla subxaanahu watacaala inuu hanuuninta ku waafajiyo kugu ilhaamiyo ku karsiiyo aad samayso ta noocaasna waxaa loo yaqaanaa hidaayatu tawfiiq ta noocaasa ilaahay unbaa gacanta ku haya alla waxa uu leeyahay laysa calayka hudaahum hanuunka in la waafajiyaa nebi maxamedow kuma saarna walaakina allaha yahdi man yashaa hase yeeshee ilaahay baa ciduu doono hanuuniya bimacnaa waafajiya oo qalbiga u geliya hanuunka u geliya innaka laa tahdi man axbabt walaakina allaha yahdi man yashaa ilaahay waxa uu leeyahy nabi maxamed oo adigu ciddaad doonto ma hanuunisid yacnii hanuunka ma waafajisid laakiin walaakina allaha yahdi man yashaa ilaahay baa ciduu doono waafajiya oo waxa weeye ka dhiga mid samaynaya hanuunka adiladeedu waa badant hanuunka alla subxaanahu watacaala dadka waafajiya hidaayatu tawfiiq waa hanuuninta waafajinta weyn waa tan loo diiday nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam
تنبغ الله سغينا وإنك لتهدي إلى صراط المستقيم نبي محمد وشيتك توصن بعضتك كوهان ونساء هداية الله سغينا نبي محمد عليه الصلاة والسلام عدتك عدتك خير كوغي يريا علماء يدعاد يدتك هانونك كشقين تودوا إن عدتك حق تصان حق إن تصان وعديا قارسيا لكن ضدك إن قاتان إلهي بقى عنتك وهي إلهي بطايس كله والنبي قال له دي عليه الصلاة والسلام ضدك كلانا وكم مدين أو حوية مهلية هداية أقول ضبي سأفراد وحي تهي هل كي نكون ضمبين دوننا إلهي بين وهنونيني ضد وحل وهنونيني يا مال تقي ما حاجة شنظ شن يكون ضمبيني وقال سبحانه وتعالى كوهنونيني ضد الجحيم يا جهنم يا عذاب أي الوهنونيني أو دد إذا وحوي لقات سيني قال شنو مر كي شنظ قال وحيورني الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله إلهي وحنكم ما هدينا حنون انت ونغا حنوني جنض ان انو سوق الله حق نار تهدي انو اغننا من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم احشروا الذين ظلموا صاح شريك هو الظلم السميع قالوا يا وازواجهم حاسس كود يا وما كانوا يعبدون من دون الله يا الهي سكدي وحي عابدين هلك فاهدوهم كهنونية إلى صراط الجحيم يعني وضد الجحيم كان وحوية هل تصو أو وحوية هل قاتسي وهداية إلى الجنة والنار وهداية في الآخرة إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم كان شيخ الإسلام ابن تيمية تصالى يوغدي إذن هداية أما هنونك هدوية هي هنونك قود إنو ألا سبحانه وتعالى كو هنونيو وهداية تامة وكسيو ودنها قا الدنيا ألا سبحانه وتعالى كو وافشيو هديتا هي هنون انت حق اللغو تصيو علم اللغو سينيو دين تلغو فهن سينيو وقيبت اللبادة qaybta saddexaad oo ah alla inuu ku waafajiyo oo aad dhaqan galiso saddexda hanuunba alla subhanahu wa ta'ala wala waydiisanaya saddexda hanuun hadii aad isla hesho waxa alla uu ku siinaya hanuunka afraad buu ku siinaya oo maalinta aakhiro jannada ayaa lagu hanuuninaya hanuuninta iyo hidaayadu ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay alla subhanahu wa ta'ala wuxuu inagu waajibiyay maalintii shan jeer inaynu weydiisano suuratul faatixa horeynu u sheegnay wax allaale wixii ducada lagu ajiibayay baa lagu dhameeyay suuratul faatixa qofku markuu doonayo alla subxaanahu wa tacaala inuu wax baryo si ducadiisa loo ajiibo waxaa laga doonayaa alla subxaanahu wa tacaala inuu ammaano ammaantiisa badiyo tilmaamihiisa wanaagsan ku ammaano magacyadiisa ugu dhawaado oo waxyaabaha keenaya ducada in laga aqbalo waxaa kaloo ka mid ah inaad isdullayso xaqiiqadaada inaad ka waranto waxaad tahay inaad sheegto waxaad galaysa iyo waxaad gudaysa inaad caddayso ictiraaf aad ilaahay u aqoonsanayso waxaad tahay taasina waxay keentaa ducada in laga ajiibo iyadoo qabi kugu jirto ama aad wax isbidayso ama aad is leedahay xaq baad u leedahay in laga ajiibo ta noocaasa ducada lagaga ajiibi maayo intaba inta la sheegay ayaa waxa la ina faray maalinkii iyo habeenkii la inagu waajibiyey shan jeer inaynu ducada ku ducaysano ihdina ilaahayowna hanuuni haddii sunnayaasha lagu darana afartan bay gaadhaysa shanta salaadood 17 jeer baynu la imanaynaa ducadaas ihdina siraat almustaqiim fatahada haddii loo geeyo 10 salaatul layla ama 12 salaatul layla laba duxaa 10 rawaatibta salawaadka la socda ilaa 4 bay isku gaadhayaan 4 jeer maalin iyo habeen salaada dhexdeed inaad ku ducaysanayso ihdina as-sirata al-mustaqim maxaa sida loo leeyahay maxaynu ugu soo celcelinayna adoo salaadii tukanayo xitaa salaatul layl tukanaya waxaad ku celcelinaysaa ihdina ilaahayowna hanuuni sababtu waa maxay
culimadu waxay leeyihiin hidaayada marna ka maarmi maysid, waayo axwaashaada haddii aad qiimayso waa xaalado mid kastoo ka mid aad hanuun u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa waajibaad baad ka tegaysaa, waxaad u baahan tahay inta lagu hanuuniyo waajibaadka inaad la timaado. Waajibaadka aad la imanaysa lafteeda waxaa laga yaabaa inay nuqsaan tahay, oo sidii la doonayo inaadan ula iman, inuu alle subxaanahu watacaala hanuuninta kuu sii ziyaadiyo oo aad si fiican u gudato. Waxaa laga yaabaa dunuub baad samaynaysa, alle subxaanahu watacaala inuu kaa ilaaliyo oo lagaa hanuuniyo waad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waxyaabo wanaagsan oo aad samayso qaabka ugu wanaagsan Ilaahay inuu kugu hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa meel looga baahan yahay cibaado inuu shaytaanku kaa leexiyo, oo cibaadada loo baahan yahay mid ka hooseysa uu kugu mashquuliyo. Waxaa taagan xaalad baa taagan waxbixin, ummaddu ay gaajo u dhimanayso. Waxaa laga yaabaa salaatulay iyo cibaado gaara inuu kugu mashquuliyo. Waxaa loo baahan yahay gurbad baa loo baahan, xoogaagaa loo baahan, xoolahaagaa loo baahan. Taa lafteeda waxaad u baahan tahay hanuunada kala duwan ka ugu wanaagsan in lagugu hanuuniyo. Waxaad u baahan tahay xataa haddii lagugu hanuuniyo inaad ku sugnaato, oo in badan waxaa dhacaysa inta aad wanaagsanaatay inaad hoos u soo dhacdo, inuu alle subxaanahu watacaala uu kugu sugo. Idan halkaa waxaad ka dareemaysa waxaa lagaa hanuuninayaa waxyaabo kuu wiiqaya oo kuu diidaya wanaagga inaad samayso, alle inuu kaa leexiyo. Alcawaa'iq waalmawaanic, hanuunin baad u baahan tahay. Idan hidaayooyinka iyo hanuunada aad u baahan tahay wax la soo koobaya maaha. Sidaa awgeed baynu mar walba aynu ugu soo celcelinaynaa ihdina siraata almustaqiim. Qofu maaha inuu yidhaahdo waan tukadaa, waan dadaalaa, waan hanuunsanahay. Marka loo eego waxa kaa maqan iyo inta aad hayso, waxaad ogaanaysaa xikmadda iyo ujeedada alle subxaanahu watacaala uu inoogu jideeyey in waxa weeye la weydiisto mar walba iyo xilli kastaba. Waxa weeye hanuun alle subxaanahu watacaala in la weydiisto. Maanta insha allahu tacaala intaas aynu ku joojinaynaa. Astawdiicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.